مسؤولين تمامل كدقمدة حرالي او سفر دنكا دولكا او غصو عن بباحي حرالي ايا سو غاري هورشة وافرتان يشان كيلومتر اوترتا وحانا افافكا هرأي مقالة داسي سو دوين هير كيدو سرية كسو دوي مامل كهورشة ايا قيبها كالدوان ايا بلوشادا انتاسي كدب ايا مسؤولين تلو سو قلبي قدها مقالة دا هالكاسو اي كمي داي صنايين بقلال كمي دا شعب وينها كردقان هورشة وحانا هالكان قوبتوغ اها وضياشا دغنكا علم مودين دالن يرو حوين قيبها كالدوان ايا بلوشادا مقالة دا هورشة اي وقويقا قبل كالقدود ugu horeen waxaa hadalka qaatay isla markaana soo dhaweeyay maamulka gudoomiyaha magaalada Axmed Nuur Cabdixamiid anigoo afka Hurshe ku hadlaya waxaan la ku idin leeyahay ku soo dhawaada degmada Hurshe oo ah degmadiina aad matasheen dhamaantiin haddii xilibanatiin iyo dad gudoomiyadiinba Hurshe waa degmadiina shacabka degan waa shacabkiina ku soo dhawaada gacmo furan booqashada heerka sare taa aad soo booqteen anaguna waan kaga mahadcelinaynaa rajo weyn bay idin qabtay hadii la idin mahayo ayaga idin doortay imaanshihiina aad bay kaga faa'iideysanayaan waxqabad dhalinyaratiin waxqabad iyo firfircooni baa la idin ka rajaynayaa soo dhaweynta wafdiga ballaaran ee xaraala nooga yimid ee maamulkii hadeer lagu yagleelay xaraale soo dhawaadaan leenahay walaalayaal degmadiini iyo dadkiini ehladiini ku soo dhawaada anaga xalay markii naloo sheegay hadaan nahay reer Hurshe wafdigii baa idin soo socda oo idin imaanaya markii nala yiri iyo dadkiini aad u doorateen maamulka waxay noo ahayd amiinkii xaraala la yiri waxa la aadamay sideeda saacba aadamka la ahaa amiinkii la yiri kale noo ahayd walaalayaal ku soo dhawaada waa idinku faraxsanahay waxaan rabaa wax yar inaan kula dardaarmo maamulka nimanka ah oo noo yimid oo dhalinyaradana u badan ama dhigidigood dhalinyarada ah waa laga hadlay oo sida aad ku haboontihiin dhalinyaradii deegaanka aad tihiin dadkii wax u bartay deegaanka aad tihiin dadkii xilka lagu aaminay baad tihiin iyagoo odayaasha iyo intii idinka waaweynadii in idinka waada aragsanba joogta waxaa la idinkugu dhiibay cilmigiina iyo caqligiina oo la kontaroolay darteed baa la idinkugu dhiibay waxaan rabnaa sidii la idinkugu dhiibay in la idinkaga faa'iideysto oo dadka ugu faa'iideysan Allah idin waafajiyo waana idinka rajaynaynaa ex wasiir hore general Saadiq Sheikh Yusuf ayaa isna goobta ka hadlay waxaan leenahay soo dhawaada waana u mahadcelinaynaa inay soo booqdaan deegaankan oo ka mid ah deegaamada ay ka joogay ka soo jeedaan inta dabadeed waxaan ugu dardaarmayaa inay isbeddel fiican ka muujiyaan degmada Xaraale oo waxa laalay wixii xumaana oo ka jiray ay ku ay tiraan oo bulshada deganaan jiray iska maqanay isku keenan waa kula dardaarmayaa degmadan dadka joogana waxaan ayakana waxaan dhihi lahaa isku mid baanu nahay isku darna waan nahay wixii naga dhiman aan wada dhameystiran dadkuna inay walaalwabaan oo walaalnimadii la soo celiyo oo wada qabsi la soo celiyo dan baa ku jira gudoomiyaha degmada Xaraale Faisal Cabdullaahi Khayre iyo ku xigeenkiisa Xuseen Cabdi Yuusuf ayaa bulshada u mahadceliyay isla markaana carabka ku dhiftay ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan ujeedka guud ee aan dhamaanteen wada higsanaynaa wuxuu yahay waxqabad waxqabadkuna wuxuu sidiisaba ku yimaadaa waa tanaasul wax wada qabsi iskaashi iyo walaalnimo iyo dadka u istaaga inay ayagu wax qabsadaan ay sidii kale waxba ka sugin marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan bulshada deegaankan ballaaran ee Hurshe kula dardaarmaya inay ayagu maamulkooda kaashanaya ay la yimaadaan aqliyad deegaanka iyo dadkaba lagu hormariyo oo nabadda lagu wada ilaaliyo oo aan u noqono dad gacmaha isaysta oo ayaga dhexdooda masaalixda ana ilaaliya masaalixda deegaankana ilaaliya midda deriskana sidoo kale in nabad iyo lagula noolaado walaalnimo ay ka suura gasho intaasna waxa lagu heli karaa markii dhamaanteen aan hal dhinac u wada jeesano qorshahaasna si guud iyo si gaar ah waxaan uga codsanayaa dadka aqliga iyo cilmigaba u saaxiibka inay hormuud noogu noqdaan talada iyo marjicana ay noo noqdaan uguna laaban doono waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan qiimaha badan sharafta badan ay ka muuqato dowlad jacaylka iyo walaal jacaylka faraha badan
aad baan idinkaga mahadcelinaynaa inaad nagu soo dhaweyseen meel magaalada ka baxsan, inaad mar labaad nagu soo dhaweyseen hoolkan weyn ee quruxda badan ee sidaan loo soo camiray. Insha Allah maanta innaga booqashadeenu waxay ahayd isbarasho guud, iswareysi iyo isxog wareysi inaan isugu nimaadno maadaama aan nahay maamul cusub. Waxaan maraynay dhammaan deegaanada kala duwan ee degmada hoos yimaada, idinkuna muhiimad gaar ah oo aad u weyn ayaad noolahaydeen. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinna aadka u quruxda badan. Maantay muhiimadda iyadu waa soo dhaweyn iyo isbarasho guud. Waxaa inoo dhiman insha Allahu tacaala fadhiyo hoose, waxaa inoo dhiman soo laabasho labaad, iyo inaan si gaara isku wareysano guud ahaan wixii jiray oo dadka walaalaha u dhexeeyey. Haddii ay wax ka harsanaayeenna, waxaad ka arki kartaan dhismaha maamulka in wax weyn iska bedeleen wixii jiray. Insha Allahu haddii waxyaabo kale harsan yihiinna waa si guud baan laskula fiirin doonaa. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan amniga iyo nabadda iyo walaalnimada noo dhexaysa aan ka wada shaqayno. Reer Hurshe, waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, khaasatan bishaan oo kale Hurshe waxaa ka dhacaa siyaaradii Sheekha. Waxaa iskugu imaan doona bulsho aad u tiro badan. Amniga waxaa iska leh ciidanka amniga iyo dowladda inaan si gaara u garab istaagno oo aan muujinno dowlad jacayl, in aan si khaasa ula shaqayno ciidamada amniga ee halkan ka shaqaynaya. Insha Allahu tacaala awooddeenna koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxaan isugu geyn doonaa inuu Hurshe degmo helo, innagoo aan kala harsanayn siyaasiinteenna iyo bulshadeenna iyo odayaasheenna. Hurshe degmana waa u dhigmaa, horeyna waa loogu magacaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa innagoon afarta sano dhammaysan inuu Hurshe degmo buuxdo noqdo. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV, Hurshe.